مركان قبيل سوقاتون قلو فاليو قصد كيغو ميشو يهان قعو قصي ياي قبيا اوغاما تغو مرتدا وان قدري ياي بلان كاقان عيا قور مربوقي مالي ياهاي مرنوا قصاريو ديبيو قممي يعضلي غفل الدود انجيلين محمد وقادة تلا ديدا وقوران وحلقة قبان كرين هاي لسوقادين ربي نقوما قبانا قردان قور اللو طلاي اولاد غيران بايدا شان ناك تقاواني قصل كيدا وحلقة مقلا قويس كدريس كاي ادو قرش كرو بامد كالي قلافيرا هاي مركاسي قرعان قوتهيو قممي يعضلي غبل تباها وران نفس انها قادة لقواي ماذا قرافيا محا قور تفوق جليي اولاد غيران بايدا شان ناك تقاواني اولاد غيران بايدا شان ناك تقاوني اولاد غيران بيد شان ناك تقاوني انت قمر جكور دلي لهيد قادة تلديدا وحا سوق قودين ايود قمر جمود وحا سوق قودين ايود قلن جمود ايسيد مدك استوق رحون ايت ربك ايوا قير اياي قمن دعاهم با سارانوت كاقا قن عيساي ورقا ديقا بل ما ديك تدي دي يقويس كحوكم كيسا لقا قوسي دو مركي مركي درا عاقاتين ارق محاقا بصدي محمدو وقرسان اياني مدكو قلن تاو قروح لوا قلن جدادي قلبك اقوا wax badan qaaliye injiray wax ku qaatay moog iyo baryahan waan ku qoonsaday qaruur ha ka badan sheekadan qariyay deeqo we ma qadarisay waagaad hurdada qadankaari wayday waqtigay iyadu qabato soo qadimanaysay qoraxda iyo saacadihi iyo qaab socon waayay qarqaryada iyo dhaxantii harkii qadada ku diiday ma qadarisay waagaad hurdada qadankaari wayday haminkaadu wax ila qabalahayd waan qarxanayay qalbigaaga waa taan ka rogay qaxanki saaray sidaan kuula qaybsaday dhibkiisa u qadarin maysid adaa qubaya taladayda oon qiima gelinayna weligoodba qoon ila tashaday kuma qaasarane haddii aad ayada qoonsatana qaar kalaa badane gabdhaha qamiis yada laho qariya jiirkooda iyagoo duruus qaatay oo qoloba meel aaday qunyar socodka aad artaliyo quruxda sow maarag mid la quure kara laguma oga qalanja mooyaane jalaabi markay qaadato qarisa jiirkeeda qashqashaad la'aan bay wadada qunisu buusaane qofna uma dhawaaqo shacbigu waa qadariyaane qayliyasa waxaan lama tusiyo qaacya nuug yadaye nin ilaahu qoray baa calfada qaarka salafka ha inaan nimanku kula qaybsan karin sow qadaarin mayseed mar haddaad qur-aanka iyo sunnaha qaadirku aad deecdid qasadnaad u leedahay nikaax waa lagu qabane afkana uma kala qaadayaan adiga qayrkaaye waxaad adigu soo qaybta iyo qarashka mooyaane inaan yaraad laga qaadahayn sow qadaarin mayseed qaraabiyo martiba ducada waa kaaga qubayaane qolka looma soo dhaafi karo qaybta gudahaye qalbigooda waa laga masaxay adiga qayrkaaye inaad gogosha dhab u qaabishay hiba u qaateene quratulcayni weeyo quratulcayni mooye war kale waa qajilayaane quratulcayni mooye war kale waa qajilayaane qadartoo dhammaatiyo rabbiyo qaate mooyaane qabriga idinkala geynaya sow qadarin maysid qabriga idinkala geynaya sow qadarin maysid haddiise tan ugu qurux daran adiga qaadir kugu beego kuman yaal xubnaha qaawiyay qiima dheer tahaye qasadkaad lahayd baa rabbigay kuu qadimayaaye owlaad waxaa ugu qurxoon qaar ku shaabahaye qalbigaad ka nagidahay markay midab ka qaataane qasqas ma laha oo waa muxsinad qaar ka soo go'aya ilqabow sataraxa lehe sow qadaarin mayseed mar haddii nikaax kuu qabto qaadir kula doono jirka nimanka laga qarinayay kuu qayaxayaane qosol dibadda laga soo maqliyo qaylo dheer ma lehe dhoolaha markay qaawiso gacanta kuu qaado saxan saxadee qiimaha badnayd sow qadaarin mayseed qumulaylka goortaad hurdada qararacsiinaysid qabanqaabadiibay hayaan qaaliga ahayde waa kuu qandiiro biyuhu kama qaboobaane marninkay qabtaan kama samre sow qadaarin mayseed qalbigooda iimaanka galay qaalinimadiisa ma qiyaasi karo oo kulley qaar ka soo tegaya qanaacada waxaa kaaga daran qarash yaraantooda ilaahay wuxuu kuu qoraad qaada leedahaye xalaan qaday ka baqi maysid iyo qaadi loo tagaye waxba gabaygu yuu ila qarxina waan qabirayaaye waroy dahabka qeeriini waa qiima saa'idehe gabdhaha qamiis yadalaho qariya jiirkoodu war waa qaafilaad runa haddaad igu qancaysiine oo waa qaasiraad iyo atraab qaybta dunidaahe nin walbo mid ama laba ka qabo yaan lagaa qadine gow.